السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلانتي واناكسن صاحبي الميل البواد يوكتان يولي بسي كسته واد نود داوان ايسان وحان إدلينا هاي سود وادا صاحبي الميل البواد يوكتان هل كان وحان إدين كسو قد بنينا برامو جيرو كوبان او لحري رحالد أرميها ديبادة اي ودن كا إثوبيا اي دادالد دولد فدرال كا إثوبيا اي ودوه اينا كرة دين ايسو taageero wada mabadan oo dhinaca caalamka dawladda federaalka Ethiopia gudaha wadankeeda waxa ka haysta culaysyo waaweyn oo wadamada caalamka ku diray iyo sidoo kale kuwo xuduudaha ka jira arinta Sudan ay ka mid tahay dhibaatooyinkaasi haysta darteed iyo arrimaha doorashada oo ku soo foodle Abi Ahmed oo toosh weyn lagu hayo arrimahaas dartood waxaa timid in dawladda federaalka Ethiopia ay maalmihii la soo dhaafay wasaaradda arrimaha dibadda u dadaalay xoogan waday ayna doonaysay in ay ku qanciso xaaladda guud ee wadanka ka jirta siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo sida uu xaalku yahay in uu san dib wadanka ka jirin in dawladda Ethiopia ay sidaadii tahay in dawladda Ethiopia ila iyo hadda aysan cidna uga baahnaayn taageero in dawladda Ethiopia ay isku filan tahay dhankasta marka la fiiriyo hadaba culaysyada noocaas ah markii ay dawladda saaran yihiin ama sideeda dawladda ay saaran yihiin inta badan shaqada ugu badan waxay saaran tahay wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibadda sababtoo ah dhinaca diblomaasiyadda dadka mucaaradka gudaha wadanka jooga fariimay u gudbinayaan kala duwan bay u gudbinayaan wadamada ku taageera kuwa aad asxaabta tihiin safaaradaha ku leedahay deriska iyo dhammaan dawladaha oo dhan iyo beesha caalamka ama jamciyadda qurumaha ka dhaxaysaba aan ilaahde marka waxaa loo baahan yahay mucaaradkii oo qaarkood ay xabsiyada ku jiraan kuwa ay cunooyinkii ka soomeen shacabkii gudaha oo dibad baxaya dhigaya dagaalo gudaha ka jira arrintii tigreega oo lagu haystay arrintan suudaan kala dhaxaysa waxyaabahaas oo dhan markii ay dhaceen dawladda federaalka arrimaha diblomaasiyadda culays badan ayaa kaga yimid waliba ninkan hadda jooga wasaaradda arrimaha dibadda aan ra'iisul wasaar ku xigeenka Demeke Mekonnen ma aha nin aad active u aha markii la dhaho dhinaca diblomaasiyadda oo kalkii loo barbardhigay ragii isaga ugu horeeyay wasaaraddan nin aad u ah active ma aha guud ahaan markii la fiiriyo arrinta dawladda Ethiopia sidoo kale to biyaha Nile ba haysta iyadana marka waxa baa soo dhan marka ay taagan yihiin waxay dawladda Ethiopia wada hadda dadaalo ay ku cusboonaysiinayso diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda wasiirka arrimaha dibadda waxa uu maalmo ku sugnaa wadanka Turkiga xiriir horle ayay wadamada Turkiga iyo Ethiopia sameysteen arrimaha ay ka xiriirayaan waxaa kamida in wadanka Ethiopia ay taageeraan ama ay gacan siiyaan dawladda Turkiga gudaha dhinacyada kala duwan maadaama dawladda Turkiga ay tahay dawlad soo baxday oo arrimo diblomaasiyadeed siyaasadeed oo guud xilligan kala soo dhaxbaxday caalamka waxay doonayaan in arrimaha Soomaaliya maadaama calaqaad wanaagsan dawladda Turkiga la leedahay iyaguna ay Soomaaliya xilligan calaqaad wanaagsan la leeyihiin in ay arrinta lafteeda garab keelan maalmaha soo socdana arrimo waxaa jira sheegaya warbaahinta qaarkoodna ay dhigayaan in dawladda Turkiga iyo Ethiopia ay si toos ah uga wada shaqeyn doonaan arrimaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo taageerada dawladda Turkiga ay siiso iyo tan dawladda Ethiopia ay siiso saaxiibtinimada cusub ee Ethiopia iyo Soomaaliya inay si toos ah Turkiga iyo Soomaaliya uga wada shaqeyn doonaan waa warar todobaadyadii la soo dhaafay dad badan oo arrimaha siyaasadda indhindhay ay sheegayaan waxa ku gudaliil aha wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga maalmo ayuu ku sugnaa waxa uu la kulmay madaxda kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda madaxweynaha iyo xubno kale oo diblomaasiyiin oo wadanka Turkiga safaarad aad u weyn oo qurux badan oo dad badani ay ku tilmaameen mid ka mid ah safaaradaha Ethiopia ay leedahay wadamada dibadda midii ugu wanaagsanayd ay wadanka Turkiga ka furteen oo Demeke Mekonnen iyo Zavatoglu ay ka daafureen xarigana kaga jireen Ankara hadda wasiirku wali socdaalada noocaas ayuu sii wadaa inta ayna gaarin socdaalada kale to waxay sheegeen labada wasiir arrimaha dibadeed Zavatoglu iyo ninka la yiraahdo Demeke Mekonnen inay ka wada shaqeyn doonaan wax kasta oo labadaasi dal ay u baahan yihiin dawladda Turkigu in ay ballaarinayso saameynteeda wadamada qaarada Afrika ayaa waxa ay tahay mid ay ku doonayso in ay kula midowdo kula saaxiibto dawladda Ethiopia sababtuna waxay tahay dadaalka ugu badan ee xilligan Turkigu wuxuu yahay
إن أهل صاحب بدن ما دام أعاد بدن وقدم ذر الجلبات كي يكوي عربته ولا له مود يجيب عجران إن أهل صاحب بدن إثيوبيا حليا أو قدم ذي باش عالم كو أي كسي جيران دموين بقى وجرت ودن كتركيا إن أي علاقات لا يرد ودن كتركيا ومحور النقطة مرك وايدا ودن أي دولة ذها أنت عقلي جله يو أنت دوني سئنا سامية شامبا أي كوجر كرتمان إن أي لحريران سومالي كل النصيب بيلاد هاي او ولال بيمانت دولد ترك ووتاي لكن اني كفا ايدي سنة يعني اني كالاتو مقران دونو اي صاحب تنمدا كل دان ويلاد هاي دولد ترك لكن دانت ايلاد هاي وادان تادين اي كوفر ليسا تادان اي كافو شانيسا لكن حابادان دولد ها عالم كو انت بدان دانتو اي كافو شادان وحبانا كوما قبتان وحاوي ويكوما لقطين ايان اما ويكو اسو دومرنا ايان هوبكا وحيكاي بنا ايان كاان وناكسانين وان فيعنين عيدا مدا تببر هل لغاذي سينيان وحيوبدا لكن دولة تركو إنغا صوماليهان سيوان عيسان أيه إنو عاوس دولة دمرك إثيوبيا وحي دونيسا صومالي ما دامو يابي أحمد يفرماجة ساحيبيهين سيدو كالتنا أي عقبادك هايستان دولة ده درسك حد إثيوبيا اللفت يدا مصر إيو سودان أي نيل اسكو هايان دولة مرايكان كيو أي اسكو دعسيهين دولة دا إثيوبيا ونسكو فعنين مدوين كودا مي عرقات كودو هادا بيدو وحو اللي ما دبا دولة دا عربات قار كودو لفتو دا ينكو فعنين وحاباس رمي دونيسا حد انتي كفا إيدي ستو إن أي عرقات ونكسان دالك تركيك اللي يلتو دالكاس أيه ودا دولة دا إثيوبيا انتا وحاو دار سفردي كالدوانا إيطاليانيغا فرانسيسكا إيو كان تركيغا إيو وليبا كوي أفريكا وكمري وزيرك أريمها دي بدا دميكا مكانون آنا رزو مزاركو حيينكا إن إثيوبيا أي وحيابها قده هيدا كجيرا أي كوقارين أيسو و أي دون أيسو عرقات كاس إن أي دستو أو قبي أهام با أي شاكتو إن حالة دو أي واناكسان تاي ودن كادونا وأنا أحبها أنا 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 أحبها أو دد بدنك أو كشقينا يعني دد كشقينا يوم كم دي حي تدرس على نوم قبل يوسز ونكن أو WHO أو إن أو TBLF حزب كم ده هنجري وزيرك وأختيك لدول إثيوبيا كسر نقضي وحابها صورن بيحل جن دولة إثيوبيا دجال كل جرتا أو دون يسع عيان كم كوك عصم إن أي دمسو أي بيجس هذا دمك مكان ما أنت وحوجوا ما وكسر جن يهاي ودنك هندية سفارات عصب أيو إيادانا كفرية وزيرك أريمها دي بدأ أيو الله كل مرحبا أريمها علاقات كاللبادة الدل قعان سين تا ودن كإثوبيا إياما إسكاشي أي لبادة الدل ياشان أيي كوضا حالا يان ودن كاللبادة ودد كبادن دوني دا أما ودن كميدا ودامادا ودد كبادن مركا أنفيرنا هنديو أو كلاتو نمان مركا وحيدونا يان علاقات قان عسي مد دنع هوبكا إيو ودامادا أودا وحابا بادن إن أي إثوبيا سميستو أي حل لكم دون إيسا إثيوبيا علاس كأبي أحمد سارن إيوه إن ضدك جذها ودن كيسة واحد كجري يعني ده قصوا فور رمان تدوس كجيد يو ومد كليه إهاد الدلال قبضن أي كوب حنيس دولة فدرال كإثيوبيا دولة فدرال كإثيوبيا دور شوي إن يلا قفل يا أو حد أي سعدان ديوان جلنتي يو أولاله يو أرمي حل دبانة دي الله صوح رأيو يو حياب الله مذا حزب جودون كقول استعلق يابا أنت واحد كوس هذا سحيل أبي أحمد وتطبات كان شيء إن حزب جبرواق ويهاي خير فمي لو كلا تعمنن إسلام إسقابه أو كلا تأو سنعين مت كونتركت ذات كشعب كلاج ليا تاسي أو كسهر جد هنانك دولة نمد وهنانك دولة نمد دويحو يهاي دولة أما حكومة مانريد لصي مانريد كاسمر كل ما ذنا أما إيدي سولا بتنتي دور شلة هذا أما تكلا تأي بدشو لكن سوو هذا الكاس وحلو أركمد إن بدن أو كمد ذات كدبلوماسية دي عريمة سياسة جيس كفرنقية أي ليهن أبي أحمد وديكتاتوريا وكلية تلسينمو أيو صوو ذاتك قاركود نوحيدهن مايا كزلزاروه ساحب تنمو قود أو أي شعب كلا سمي سنة يان يوح كبدل وحي إي بي آر إف ودن ككسو ودي جري أيي وصوو ذاو أي كين يان حزبيجيس لكن ذاتكو حيو بذيهن أبي أحمد إن أوسن وح بذن أرماسي كبدل كان هديل على وكب بدل لها سقو واحد جرا واحد تاع وضن كي وحيها وضن قبائل على وسكو وضع فدراليزم كيس يدستور كيس أوسن حين مدن نظام سن ونمن كي تي بي ألف أي
wax iyaga u wada danayn ay ka wada dhigan oo hanaan federaal oo heshiis lagu yahay waddanka uusan ka dhicin dastuur sadbuurse federalism sadbuurse oo ay keligood ay nool yihiin dad yar ay ahayn waxyaabahaas oo waxyaabaha abiy axmed xilligan caqabada ku ah sida ay dadka arrimaha siyaasadda inay sheegeen oo xitaa haddii uu nin wanaagsan noqon lahaaba uusan waxba u samayn karin waxyaabaha abiy axmed siyaasadiisa diblomaasiyaddu inay fashilanto u keenay waxaa ka mid a horeyna waan idinku sheegay abiy axmed haddii uu wadamada reer galbeedka isu dhiibo oo uu saaxiib la noqdo oo waxa ay rabaan uu sameeyo way badbaadinayaan laakiin nimankani sidoodaba reer galbeed haddaad maqashaan wax dimuqraadiyaddan iyo waxaan la sheego waxaa weeye ninkii iyaga raaca oo iyaga sida ay rabaan waxyeela siyaasadooda u dhaqangeliya ee danahooda u fuliya waddankiisa iyo calooshiisa u furfura ninkaas waa ay badbaadinayaan wax badanba hadday doonayeen u tarin xukuumaddiisana way ilaalinayaan laakiin haddaad u ekaato nin waxaa weeye isku filan isagu hawshiisa aan laga soo dhexgelaynin dantiisa isagu goonidiisa u wata adiga ayay kugu soo noqonayaan nimankani marka abiy axmed horaan idinku sheega waxaan idin hadduu nimankan isu dhiibana waa la badbaadin haddii kaleetana waa la qasi oo cayayaan baa lagu kicin waana waxa hadda ku socda waxyaabaha abiy axmed uu isku diiday ama uu diiday waxaa ka mid a in deegaanada tigrayga loo ogolaado dhammaan hay-adaha caalamku in ay galaan Amnesty International ay gasho WHO ay gasho Human Rights ay gasho dhammaan hay-adaha cuntada tan oo WFP oo kaleeto ay gasho dhammaan hay-aduhu ay galaan ay soo arkaan wixii halkaa ka jiray la indhaindheeyo la qiimeeyo waxyaabaha uu halkaa ku qarinaya iyo dagaaladii halkaasi ka dhacay iyo xaaladan iyo burburka waddanka iyo dadka shacabkaa soo gaaray iyo dhibaatadaas waxay go-aan ku gaareen isagiiyo asyaas afawarki inayna cidna tusin waa abiy axmed iyo afawarki qorshe ay isla og yihiin haddii ay tusaan labadoodaba waxaa laga yaabaa in culays badan iyo caalamku culaysii saaro oo dhibaatooyin iyo dembiyo hor leh ay soo fadsooraan waana mid ay ka cararayaan abiy axmed caqabada haysata marka waxay tahay war maya annaga hawshanada wadanaynayna daaya annagaa u geynaynay mucaawinada annaga gacanta noogu dhiiba waa ay diideen waddamadiina ama beesha caalamkuna way diiday iyo hay-adahan waxay dhaheen annagaa u geynayna isaguna wuxuu yihi maya meesha maxaad ka doonaysaan idinkii idinka jira amnigiinaan u baqaynaa iska soo wareejiyo mucaawinada dowladda ayaa si saxa arrintan u gaarsiinaysa oo hay-adda gargaarkii wasaaradda gargaarkii waddanka ayaa arrimahan gaarsiinaysa idinku soo wareejiya iyana diide dadku waxay leeyihin marka waxa ay iyagu ku hoos wataan ayuu abiy axmedna kasoo horjeedaa abiy axmedna wuu dareensan yahay meesha ay sartu ka qurunsan tahay iyo sida uu xaalku yahay waana sababta uu arrintan iyada aha uu u diidan yahay waxaa intaa garab socda kuwii kasoo horjeeda oo TPLF oo wareysiyo kala duwan wakaaladaha wararka siinaya telefoonno dirahaya proposalo kala duwan dirahaya oo u diraya caalamka oo doonaya in ay cambaareeyaan oo dhibaateeyaan oo ay abiy axmed ku sheegaan in uu ku tuntay deegaankii tigrayga iyo dadkiisa shacabka isagoo eritrea u kaalmaysanaya marka abiy axmed marka taasaa keentay inuu arrimaha diblomaasiyadda uu aada ugu dadaalo arrintanay suudaan uu isku hayaan uu u helo dad ku taageera iyo wadamo ugu yaraan ku taageera in uu helo dad arrimahan dowladahan kale hadday kasoo xirmaan meelo kaleeto oo u dhaqaaqo sababta waddanka turkiga waa tusaale ahaan haddaan usoo qaadano kadib markay wadamada reer galbeedku ku adkayeen isagu ruushku ayar calaqaad fiican iskala samaystay maraykanku intuu donald trump ruushka iyo calaqaadkii ruushka iyo maraykanka ku ciyaaray xaggeenu calaqaad wanaagsan la samaystay putin xitaa haddii safaaraddiisii iyo dadkii safaaradda u shaqeynayay la dilay oo turkiga lagu dhibaatayey kama uusan xanaaqina turkiga weli saaxiib ayuu la siiya waana wax uu samaystay erdogan way waddamo kaleeto azerbaijan iyo waddamo kaleeto soomaaliya ka mid tahay khubrus ka mid tahay ayuu erdogan garab siinaya wuxuu u garab siinaya qatar waada weydeen markii waddamada carabta ay godoomiyeen si u garab siiyay waxyaabahaas liibiya waa aragteen dowladdii waxay higaagtay faisal sarraj xukuumaddii hogaaminayay markii uu turkigu gacan siiyey tunuusiya saasoo kale to saaxiibtinimo horle ayuu la samaystay waddanka turkigu iyo sacad qays waxyaabahaasoo dhan marka waa waxyaabaha lagu kala orotamo xilliyada adag weliba markuu waddankaa ku jira marka abiy axmed hadda waxaad moodaa in uu wada dadaalo xoggan intaa waxaa dheer oo dadku ay sheegayaan in ay jiraan diblomaasiyiin iyo siyaasiyiin wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasiyiin hore iyo rag adag oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee waddankaasi sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi inay iyaguna hoosta ka wadaan dadaallo iyo safaro dhuumaalaysi ah oo ay waddamo kala duwan ku tagayaan si arrimaha diblomaasiyadda waddanka loo dhiso abiy axmedna indhaha caalamka looga jeediyo waa arrimaha la sheegayo waxyaabahaasoo dhan iyo waxaa kasoo kordha iyo wixii uu dhammeekami kanuun hindiya kala kulmo iyo wararka kasoo kordha
dhammaantood halkan ayaad kala socon doontaan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.